محكمة مجالة جارسة يا مانتا كوحكون تي صدن يا شنصان وحبسيا ملكي لها سكولكا جاركا يا موانجازا يا مجالة جارسة حسين علي كدمركي لوها لدمبيا انو فرحمي ويل ارديا كرسورها محكمة يا عرب وكولوف تي حكونكا ان اذا سنها اوه بسنا حلي جو فالكا جي سنيي وحاصدوك لحكونكا سودوي داتكودو حقوق دادنها يدو قويسكا اذا سنها محكمة حكون تي ay sheegeen inay raacfaan ka qaadan doonaan xukunka maxkamada waxaan nashan isku imaanay inaan ma aragtay aan ka hadalno arinta maanta aan ma aragtay la kulanay horta waxa way waa arin case soo socday magaalada gaar sida Uusantiin maarta farxumeenta gabdhaha ilmaha saayid oo gabalatay marka maanta maxkamada gaaris wax aanu maxay soo bisay go'aan weyn bay bixisay go'aankaas aan ku faraxsanahay gaano ku seenna maxkamada horaan waan la shaqeynayna maxkamada gaaris haddana waan la shaqeynayna marka waxaan u baaqayna dadweynaha gaaris inay ogaadaan maxkamadaha gaaris waa shaqeynayaan xaq xaq cadaaladna waa la heli marka sida ogsoontiin horta horaan waan ka soo horjoognay arrimaha maaragtay farxumeenta gabdhaha iyo ilmaha maaragtay lagu dhameeyna arrinta maslaxada oo gogol hoose lagu dhameeyna marka arrintaas sayid ugu soo horjoogna taas ilmaha xaq kuma helaan ilmaha mas-uuliyad baa naga saaran inaan maaragtay ilaalino waxbaradkooda iyo maaragtay wanaagooda marka hadii hadda ay noqoto hadana macallimiinta lagu talagalay inay wasaaradda ilmooda ilaaliyaan ay wax ay baraan hadana ay ku noqonaan farxumeenaan waa arin saaid fulxun marka maanta go'aanka maanta maxkamada ay bixisay oo macallin iskuul u weyn 35 sano ay xukuntay waa arin saaid aan ku faraxsanahay marka waxaan rabnaa dadka kale ma aragtay arimaas iyakana faraha la galaan in tilaabo sharciyan laga qaado bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdullaah Ibraahim waxaan la shaqeeyaa gudiga jinsiga iyo sinnaanta qaran ee wadanka Kenya ee maareeyaha guud ee gobolka Waqooyi Bari oo xilsaaran gudiga maanta si aan hore loo sheegay halkan waxaan isugu imaanay dabaaldeg anagu u dabaaldegayna arintii maanta go'aankii ka soo saaray qoraarka ay soo saartay maxkamadda Garissa qaraarka maxkamaddu uu ku saabsanaa case Farxumeyn Wiilyar oo 17 jir lagu farxumeeyay iskuul uuna farxumeeyay macallinkiisa iskuulka macallinkii uuna marna waalida marna macallin iskuulka marka noodistan ama Garissa waxaa ku soo batay keesaska kubsiga gabdhaha lagula kacay iyo wiilasha lagula kacay marka waxaan leenahay oo baaq waxaan u direynaa in odayaashii arrimahan u fadhiisan jiray oo xalina jiray in arrinta aan loo fadhiisanin oo keesaska haddii ay dhacaan loo soo gudbiyo sharciga wadanku yaala sida maxkamadda iyo systemka wadanku yaala odayaasha arrimahan sameeya waxaa baaq loo diraa in arrinta ay ka fogaadaan maxaa la arrinta waa arrin sharci darre maslaxada waa arrin wanaagsan laakiin lama ogola sharciga Kenya ma ogola in arrimaha kufsiga iyo waxyaalaha la midka inaan lagu xallinin maslaxada waa la ogola maslaxada in lagu xalliyo keesaska dhulka ama arrimaha yaryar oo loo yaqaan civil cases-ka in lagu xalliyo way u banaantay laakiin lama ogola cunug yar oo 18 ka yar in la farxumeey arrinta loo fadhiyo haddii aad fiirisid Soomaali ahaan maslaxada ay xalliyaan keesaska jinsiga ku xilsaaran waa arrin waxaan dhihi karnaa cadaalad darre waxaa la arkaysa gabar yar ama wiil la kufsaday oo lagu xallinayo 4 qalmood oo loo amal lacag 80,000 nasiib darro waxaa ka sii xun lacagtii la kala qaatay in odayaashii ay u noqonayso allowance ama ay meesha ku qaybsanayaan marka qofkii dhibka soo gaaray ama gabar shan la farxumay aad arkaysa maamada inay ku dhahayso isbitaal hataa waxaan ku geemahay marka waxaan leenahay odayaasha ha la iska daayo arrintaas dulunka maxay la diinta haddii aad fiirisid waa waadix waaye waa cadaysay haddii kufsi dhaca weh lagu xalin lahay haddii ay tahay sharciga Kenyana uu caddi hayo dhammaanta keeskan macallinka wiilka farxumay macallinka Mwangaza in lagu xukumay 35 sano oo xarig ah marka waxaan leenahay haddii ay arrimaha camal ay dhacaan in maxkamadaha la keeno dowladda county government iyo national government iyo hay'adaha aan dowliga ahayn inay garab u noqonayaan oo garab istaagayaan oo arrintaas ilaa ay ka gaarayso meesha ugu dambeysa laga gaartay. My name is Ahaw Abdisahal, CEC for Gender, Culture, Social, Youth and Sports, Garissa County, and we are here today to celebrate the milestone for the active and the most vibrant gender technical working group and on the case that was won in Garissa County and the Garissa
Law Court's resident magistrate, Honorable Shadrach Otuke, made a landmark ruling on sexual offense where a 17-year-old child was sodomized by his teacher, who also holds a double as a family friend, Mr. Hussein, who was sentenced to 35 years in prison for sodomizing a child and abuse of power. The matter was of high profile, high public interest due to the position the teacher was holding in the society. As Gender Technical Working Group, we highly applaud the Judicial Service for fast-tracking the SOAR case, and Gender Technical Working Group will continue the support and seeking justice for the most affected. So we are so happy. It's a celebration mood for everybody.